Wareega maanta xarunta jaamacadda Camuud Deeq Buugaag ah taasi oo ay horey u soo gaarsiisay oo ay ku soo deeqday hay-adda lagu magacaabo American Relief Agency for Horn of Africa oo marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano araha. Deeqdaasi buugaagta halkii lagula kala wareegayo waxaa iyagu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha jaamacadda Camuud Barosar Sareebaan Axmed Guuleed oo isagu ku wareejiyey buugaagtaasi gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Daahir Maxamed Xadi halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaal dhaqameedyo maamulka jaamacadda Camuud iyo dad kale oo fara badan. Deeqdaasi buugaagta oo hay-addaasi araha ay soo gaarsiisay ayaa iyagu loogu talagalay dugsiyada sare waxaana la sheegay inay tahay deeqdaasi tii ugu horreysay oo ay keento halkaasi. Inkastoo la sheegay meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah hay-addaasi inay waxyaabo gargaara oo kala duwan ay gaarsiiso, waxaanay mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay sheegeen in ay si gaar ah hay-adda haddeed ugala xiriiri doonaan baahiyaha kale ee iyagu ay qabaan. Tanina ay ahayd bay yidhaahdeen tijaabo ay ka rabeen in ay markaasi ogaadaan waxyaabaha ay markaasi bixin karto ama ay keeni karta hay-addaasi. Deeqdaasi waxbarashada oo halkaasi goobtaasi lagula kala wareegay ayaa iyo odayaashii buugaagan jaamacadda Camuud u soo diray si aan ugu qaybinno iskuullada. Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin reer Minnesota oo hay-addaa ka keenay ama ay ka mid yihiin iyaga laftooda araha oo annagu xiriirka aan lahayn runtii waa suru waxa nasoo nala soo xiriiray Fariid ayaa tiimkaa ka mid ah rag kale oo fara badan oo magacyadoodu ku qiimadaan rag waa ku ogeyn waayeelanaho aada iyo aada mas-uula xilkasta na waa ay ku jiraan. Waxaan jecel lahay inaad kii ka soo qaaday iyo kii laga soo qaaday iyo kii soo raray intaba aad naga gaadhsiisaan abaalka ay u hayaan dhalinyaradii baqaynaa boolka jaamacadda Camuud kulaysta soo halaanaho mahadnaqaya hay-adda American Relief Agency for the Horn of Africa hadda asista wafalka Mareykanka degaankeedu yahay ee xageedka Afrika waxa soo horeysa Maxamed Xuseen Fariid oo xubinka dadka firfircoon ee waxtar kale deeqda soo dira ugu horreeyo ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaan aan u aragnaa hay-ad cusub oo kusoo biirtay aad iyo aad qiimo leh. Waxaan ku talinayaa kitaabkaasi inuu gaaro ardayga lagu talagalay una meelu oolin. Waxaan ogahay bisha bisheedii Minnesotan joogay Maxamed Xuseen Maxamed Fariid baan wada joognay isagaa iga sheekeeyey hawsha wadaan. Aad iyo aad baan mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa inay ka mid noqotuun howlaha ee ka qayb qaatay communityga iyo bulshada dhammaanba aad bay mahadsan yihiin. Waana soo dhaweynaynaa waana runtii waa la jecel yahay aad bayna dadku usoo dhaweynayaan una mahadsanyihiin. Jazakumullah khayr. Ma Mareykanka ama Yurub ama meel kastaba joogtana waxaan weyn waxaan laydinka baahan yahay sidaa maanta raggaasi ay yeeleen sidii ay Camuud Foundation yeeshay in idinku maad kusoo dadaashiin oo waxyaabahaan u baahannahay baahiyo ugu fara badan yihiin xagga waxbarashada keliya maaha waxyaabo fara badan oo arrimaha bulshada u baahan tahay jira. Waxaan kaga faa'iidaynaa fursadan iyadoo aanu baryahan aanu ku jirno oo aanu bilaabano haddii aad lahaa dariiqii isku xiriiray Dilaa Camuud oo halkaa ay joognay imanaya taana waan kaga faa'iidaynaa. Waxaan leeyahay iyadoo si rasmi ah maanta waxaa lagu wareejiyey gudoonka waxbarashada ee gobolka Awdal taasi oo iyadoo si rasmi ah iyadna u gaarsiin doonta dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Awdal oo ay buugaagtaasi baahin weyn u qabaan. Buugaagtaasi ayaa sida la sheegay waxa ay ku jiraan 700 oo kartoon oo isugu jira qaybaha kala duwan ee manaahijta ama muqararaadka ardaydu ay wax ku bartaan ah. Goobtaasi oo ay markaasi kula kala wareegideeda fiican ay xafladaasi u dhacday. Xasan Ciise, Universal TV, Borama.